madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabay mas'uuliyiin maxkamadeed sida uu ku soo warramayo wariyaheena magaalada Beledweyne Maxamed Ibrahim Siyaad. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubli ayaa maanta magacaabay maxkamadaha Islaamiga ee degmada Beledweyne iyo Racfaanka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo loo kala magacaabay qaar ka mid ah culimada gobolka Hiiraan si ay diinta Islaamku ugu dhaqaan shacabka ku nool Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Madasha ay ka dhaceysay magacaabista mas-uuliyiintaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubli, wasiirro ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa madasha ka aqriyay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka warfaafinta u qaabilsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaya maxkamadda Racfaanka Sheekh Ibraahim Xasan Cali oo loo magacaabay guddoomiye, Sheekh Cumar Maxamuud Yidoole oo loo magacaabay garsoore, Sheekh Cabdikariim Saalax Ibraahim oo loo magacaabay garsoore, Axmed Xuseen Kaaliyasa, Axmed Muumin Muur xeer ilaaliye maxkamadda degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa loo kala magacaabay sida Sheekh Rable Yuusuf Nuur guddoomiye, Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Cali garsoore, Sheekh Cabdulaahi Muuse Raagi garsoore, Maxamed Yuusuf Nuur Kaaliye, Xasan Maxamed Sheekh Cali Kaaliye, Ciise Maxamed Cabdi Gaarsiiye, Maxamed Cismaan Macuun agaasimaha galdacwadeedka. Madaxweynuhuna waa saxiixay wareegtada, sidaas ayay dhaqangal ku tahay. Dhaarinta mas-uuliyiinta la magacaabay dabadeed waxaa iyana goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow iyo weliba wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta ah maamul goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Cabdiqaadir Cismaan. dambeyn madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubli oo madasha kaga dhawaaqay inay furan yihiin maxkamadaha Islaamiga ah ee degmada Beledweyne iyo tan Racfaanka gobolka Hiiraan ayaa geesta kale kula dardaarmay culimada loo magacaabay xilalkaasi maxkamadaha in iyana waajibkooda ay u gutaan si ay ku dheehan tahay shareecada Islaamka iyo weliba cadaaladda. Maxamed Ibrahim Siyaad, Kalsan Television, Beledweyne.